الدعوة إليه إن ربي تبارك وتعالى حقيس ذاتك الله ويها ودي وحا كلمة معروفة أي حنبار سنتا هي إلهي وأن سوشيك نينو هاي رالي كي أما النبي عليه الصلاة والسلام وقولي هيا أتاق وحا إلهي حقيس ذاتك الله ويها إن إلهي حقيس ذاتك لجعلي سيه ودادك الورة جاقليو وحا إلهي حقي سكجر خيره إنو بضيع إسلامر كان ما دام الأمر بالمعروف ليدي دادك مسلمين تي أي دياريان أي سحل ساران لذي بدن أتاقان وأساس كيسي أي سميان وددن أحادان وحكا ستو هورستاقي كرن اي كل حيان سيدي دادك اللو قارسين لها ودادك اي وغان لها هين وحا الهي ورالي كي هاي وحا الهي وشعلي تاس وحا كدلن اي وحا اللي سوي ايري يا انو النغضو وح دادك توسين اي ودادك هنونين اي ودادك بدبادين اي سيدو كالي الأمر بالمعروف كله وحن قنية إن ذاتك الله فرع الله شيء وقال حسوسي شقنا لك دكته وح شرعك كتابك إي سنة وافق سن إن ذاتك وقاله تاسو خسو عرو رئيسه إن أمد لقار سيه وحكسته وإلهي ورالي كيهي إلهي ذاتك وقودا بدافيه أو خير كسينيه هذين نقطة وح فعل أهو اللقبانيه هي هذين نقطة وح هذا الأهو الشيخي هل كاسمرك وحسوه سقليه الأمر بالمعروف إني أتاقنتهي إن لو استاقوا الله قموا شقانا لقدك توه قفك استوى مسلمانا ومسكح ذا كوهيو أو كحساب تمو إن نفتيسا إيو أمد دبال لقارسيو وحك استاقوا خير أح أو إلهي أرهالي كيهي أو قرآنك كسو أروري أما سنة كسو أروري marka aanu gudubno kelimada al munkar intayna aanu gudbin annahy aan al munkar wa iska cadahayo hadii la yiri macruuf waxa loola jeeda wax kasto ilaahay u raali ka yahay maslaxada ummaduna ay ku jirto aakhiri adduunba munkarku wuxuu noqonaya diddul macruuf wax kasto oo macruufka ka soo horjeeda وضدي معروفك كسو هرجيدا ودنعي معروفك وجري آنهين وضدك أح أي منكر نقني وعن الوطي الماما منكر كإن لو لجيدو وحكست وشرعه وقدن صده وشرعه وفلح مايه ونفتنا أي كد ديسو أي كعر ريسو نفتنا أن أرانين sida darteedna sharcigu wuxuu xarimay ama uu dibsaday dadka muslimiinta dhaxdooda in laga helo waxa kale oo lagu tilmaamaa munkarka wax kasto ilaahay iyo rasuulkiisa sallallahu alayhi wa sallam ay joojiyeen oo ay diideen oo ummadana in laga dhaxelo ay dambi tahay markii lagu daro kelimada wanahyu anil munkar wuxuu soo baxayaa in dadka muslimiinta ay hor istaagaan wax kasto ilaahay raali gelinay wax kasto ilaahay uu ka cadoonay wax kasto ilaahay uu xarimay wax kasto oo rabbi tabaaraka wa ta'aala uusan maslaxada gelinin in la hor istaago dadkana laga caydhiyo oo loo fool xumeeyo oo loo sheego inaan loo dhawaanin isla markaana cid kasto awood u leh dhinaceeda ay kala dagaasho hadday af kula dagaalamayso
iyo hadday gacan kula dagaalamayso iyo hadday niyada kula dagaalamayso. Sidoo kalena waddo kasta oo suurtagal ka dhigi karta inuu munkarku faafo ama la aqbalo, xididada loo gooyo oo gunta laga jaro si looba waayaba oo meel uu ka yimaadaba aan loo arag. Annahyu canil munkar sidaasaa loo jeeda. Waxaa kaloo lagu tilmaamaa in loo jeedo waddo kasta oo suurtagal ah in loo maro in la zuuliyo waxaan sharciga ku habboonayn. Hadduu hadal yahay inaan lagu hadlin, hadduu ficil yahay inaan la qabanin, in laga shaqeeyo wax kasta oo naftu ay u iilanayso oo shahwada ku saabsan oo Rabbi ka cadhaysiinaya ama Rasuulkaba calayhi salaatu wasalaam uusan ogolaynna in lala dagaalamo oo la joojiyo. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka mowduucan waxa uu xambaarsan yahay inuu yahay diintii oo dhan. Waxaa soo hoosgelaya qowlkii Eebbe tabaaraka wa tacaala ee ahaa watacaawanuu cala albirri waattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wax kasta oo ilaahay looga cabsanayo oo ilaahay lagu raalli gelinayo iyo wax kasta oo bani aadamka loogu samafalayo oo loogu naxariisanayo oo maslaxadoodu ay ku jirto siduu ku hirgeli lahaa, isu kaashad. dhinaca kalena walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wax kasta oo ilaahay agtiisa dembi ka ah bini aadamkana dhib ku ah hana isu kaalmaysanina hana samaynin. Taa soo hoosgalay. Waxaa kaloo soo hoosgelaya qowlka Eebbe tabaaraka wa tacaala wamaa aataakumu rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Sidaa darteed wax kasta oo diinta lagu sheegay in la qabto ama wax kasta oo diintu ay tilmaantay inaan loo dhowaanin siduu ku hirgeli lahaa, oo hadda canaawiintan nadwadu ay ka kooban tahay oo dhan ay ka mid yihiin, haddii xadhigga Ilaahay la qabsanayo, haddii kala taga iyo ummaddu inay iskhilaafta la iska ilaalinayo, haddii haweenka sha'nigooda la islaaxinayo la sheegayo ama waxa weeye la kobcinayo dowrka haweenku ay bulshada ku leeyihiin, mawaadiicdaasoo dhan inay hirgalaan waxay ku suurtoobaysaa oy ku dhib yaraanaysaa oo tiirarkooda loo istaajin kara oy ku qurux badnaanayaan oy ku hirgeli karaan oo lagu horumarin karaa in marka hore laga soo baxo oo dad loo xil saaro u taagan inay umarsiiyaan. Waxa ugu horreeya la qabanayana waxa weeye ummadda wixii khayra in la baro, ummadda wixii sharca in la baro baa ugu horreeya. Ilaa waxaan la aqoonin, lamana jeclaado, lagamana cararo. Waxaadan aqoonin ma jeclaan kartid, waxaadan faa'iidadiisa aqoonin kuma farxaysid, kumana dadaalaysid, waxaadan dhibkiisa aqoonin ama shartiisa aqooninna iskama jiraysid, kamana digtoonaanaysid, ummaddu hadday samaynaysana lama yaabaysid, ugamana naxaysid.